sida aad kala socoteen wararkii ugu dambeeyay ee waqooyiga Galgaduud. Shacabka deegaanka Caabud Waaq ayaa galabta la wareegay laba gaari oo siday hub noocyo badan, gaar ahaan noocyada kala duwan ee qoryaha iyo bastooladaha. Labadan gaari ayaa lagu qabtay meel u dhow Caabud Waaq. Haddaba, si aan wararkaas oo faahfaahsan u helno, waxaan la xiriirnay wariyaha dal jiray Caabud Waaq ayaan leh oo wareystay mid ka mid ah raggii hubka la wareegay, lana socday qorshaha gaadiidka ku raran hubka noocyada badan. Waa kan ayaan leh, Cabdulaahi. Waa tahay dhegeystayaal, haddana waxaanu ku sugannahay goob ka tirsan magaalada Caabud Waaq. Waxaan garabkayga taagan mid ka mid ah dadka maantay gaariyaashii labada ahaa ee hubku saarnaa ka faa'iidaystay. Soo dhowow, magaciisa waan garanay. Soo dhowow. Onalo, waa mahadsantihiin. Maantay meeshaan waxaa ka dhacay qarimo aada u fiican. Qarimadaana waxaan ka helnay hub aada u fara badan, ugu yaraan 100 qori oo snaiperka qoryaha ah oo Soomaalidu isticmaasho, sidoo kale dhishikiyaal gaaraya ilaa 40, sidoo kale BKM 150 gaaraya, aku tiro male ilaa 2000 oo AK, bistooladaha ilaa 1500 oo bistooladaha 15 qaada oo Belgiumka. Marka walaal macaane, waxa weeyaan maanta meeshaan birilaqo fiican baa ka dhacday iyo qarimo. Hubkaana awalba waxaa Nise iyo Xasan Shiikh u wadeen iyo Liibaan Shuruq in ay ku weeraraan qoorqoor iyo inay colaad ka huriyaan Galgaduud iyo Mudug, colaad gaamurto oo weliba maxaan ku yiraahdaa daba dheeraata nasiib wanaag waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa nasiib u yeeshay hubkan inay caawa ay gacantooda ku jiraan. Marka walaal, sidaas weeye.